بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا جنال كينا وحان إذي وضع عسري أنك سمينينو جيبس يرو أو فطوط ما شاء الله. كسو دوادا جنال كينا أصحاب تيدا مركاليتو وان جعلها كسو دوادا قعما فران إيقال كالكاعال جنال كوا جنال كينا أصحاب تهوري إيلا جوكتي أصحاب تعصب كلهم بسو دوادا أد يا إذي جعلها هادي تهاي مركي كوغوه الرئيسة جنال كينا أركتد سبسكرايب له أصحابته هوري إلي جوكتي لاكتن وصارة كومنتيغا وناكسن aad ayaa ugu mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga dhiirigelintiina iyo sida aad ii jeceshihiin waa idin jeclahay waana idin mahad celinayaa kun iyo kow jeer. halkan waxaa iigu diyaarsan baradho qiyaastii adi waa 12 xabo camal aan soo dhaqa soo nadiifiya. halkan waxaa iigu diyaarsan biyo nadiif ah aan baradhada markaan jarjarto ku shubo doono markaan fiiqdo cafwan ayaan ku soo ridi doonaa insha Allah. asxaabtayda qaaliga ah casriyahan caruurta aad ayuu ugu wanaagsan yahay. baradhada 2 xabo ayaan soo fiiqo doonaa kadibna waan soo wada dhameystiranayaa waan isku soo laabaneynaa. walaalahayga qaaliga ah aad ay u mahadsantihiin sida aad waxyaabaha iga soo codsanaysiin sida aad waqtigiina qaaliga ii siinaysiin ay dhageysanaysiin ma sha Allah waa ku mahadsantiin waan idin jeclahay dhiirigelintiina. asxaabtayda qaaliga ah gabdho badan ayaa iga soo codsadeen waxyaabaha ilmaha ay ku cayilaan insha Allah waana soo wadaa waana soo badi doonaa. qaybaha beauty-ga saaid ayaa idan laga soo codsaday waan soo badinayaa insha Allah. qaybta diet-ka waa laga soo codsaday oo hilibka sida la isaga rido sida ugu fudud insha Allah ayadana waan soo gelinayaa walaalahayga qaaliga ah. waxaan isku dayayaa weegi inaan waqtiga kala qaybiyo marna aan soo geliyo maalina beauty aan soo geliyo maalina aan ka dhigo qaybta caruurta maalina aan ka dhigo diet-ka insha Allah waan soo dadaala walaalahayga qaaliga weegiisas ayaan u kala qaybi doonaa hadda ka bacdi insha Allah si aadan ugu wareerina adinkana. xabadii labaad ayaan fiiqanaa walaalahayga qaaliga ah sidaas ayaan yeeli doonaa insha Allah. hooyada waa hormuudka guriga waa ina kow horta hooyada ee soo saxdaa diet-ka ee nafteeda ee ka fikirtaa ee nafteeda waqti siisa markaas ayay noqon kartaa hogaamiyo guriga insha Allah. marka hooyadana waan siineynaa waqti aan siineynaa insha Allah. beauty-ga isqurxinta nafaqeynta tinta jirka nafaqeyntiisa intaba waqti ayaan sii doonaa insha Allah. qaybta caruurta waan ka soo hadli doonaa insha Allah. barnaamij gooni ah ayaan u sameeysan doonaa baradhadii waan soo jarjartay barnaamij gooni ayaan ka soo sameey doonaa insha Allah. walaalahayga qaaliga waana mahadsantihiin sida wax iga soo codsanaysiin waana idin jeclahay wax walba iga soo codsatiin ayaa insha Allah waan soo sameynayaa. hooyan ahay oo waqtigii iyo orada la isaga jira laakiin waa soo dadaala waana soo sameynaa insha Allah. hadda saas ayaan u jaranaa baradhada meesha seerta ayaan ka jarayaa insha Allah wax yar madow uga yaalay saas markaan u jarto oo miiska sameesha saarta aan ku jarjaranayay waxaan rabaa 2 jeer inaan mindida dhagdhag ku siiyo si uu iigu noqdo couscous insha Allah. saas ayaan u soo jarjaranayaa si ay kuugu noqoto couscous markaas markaa mindida dhexda u marsiisay 2 mar hadaa dhag ku siisid size isla eg ayay ku noqonaysaa oo aan kala weyneen. ما شاء الله saas ayaan ku wadayaa insha Allah saas ayaan ku soo wada dhameystiranayaa. hadda waxaan jaranayaa xabadii labaad saas ayaa u jaranaa xabadii labaad isla sidii ayaan u soo jarayaa insha Allah ayadana. okay saas markaa u soo jarto hadda waa xabadii labaad jabkaas kale ayaa ii hara bis jabkaana dhameysanaa kadibna waa soo dhameysanaa waa isku soo laabaneynaa insha Allah. waa soo dhameysaneynaa insha Allah waa soo dhaqanayaa waa isku soo laabaneynaa. waa soo dhameeyay waa soo dhaqay nadiif ayaan ka soo dhigay 2 jeer aan soo dhaqay
هذا بيهودن waa kasoo shubay waxaan soo diyaarsaday saxankii aan foornada ku gali lahaay kuma dubaay saliid foornada ayaan rabaa in aan geliyo insha Allah saxanka ayaa saas ugu soo wada shubana waan soo qalajiyay xitaa markaas saxanka ugu wada shub waxaan soo qaadanayaa spice kaas loogu talagalay jibsiga markaas season salty ah ku qoran hadii aadan haysanin waxa isticmaali kartaa cusbada hadii aad rabtid waxa ku darsan kartaa cusbada iyo wax yar oo paprika isku qasi kartaa markaas ayaa kor uga darsan kartaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah qasab ma ahan wixii hadaadan awoodin ina wixii dhan iska wada dhaaftid laakiin wixii ay isdhehaysid waxaana waa sameyn kartaa ayaan ku sameyn kartaa aan ka fikirno ku dadaalna caruurta waa u bixi biri Allah noo deesto ubadkeena intaan ubad haysanin Ilaahay ha siiyo intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allah ha u siiyo sidaas ayaan u soo wada marmarinayaa baradhada markaas aan wada gaagaarsiiyo waxaan soo qaadayaa wax yar oo filfil ah oo aan badnayn ilmahana ina dareemin kuleelkeeda wax yar filfil ayaan saas kor uga soo biti doonaa markaan ku soo shubto wax yar filfil ah waxaan soo qaadanayaa aan ku soo darsada filfish waxaan soo qaadanayaa saliida olive oil ayaan soo qaadanaa wax yar ayaan kor uga darayaa waayo hadhow ayaan rabaa in aan hadana foornada ku celiyo oo butter kor ka sii mariyo waxaan soo qaatay toon kor ayaan ka jaranayaa toonta gadaal ayaa idan wax uga habaysan doonaa isla arki doona insha Allah hadda toonta waan soo dhaqay afkaas ayaa wax yar ka jarayaa waxaan ku duubayaa bacda aluminiumka kadibna waxaan la geli doonaa foornada waxaan rabaa inay isi bislaato insha Allah dhaxda ayaan ka saarayaa saas ayaa bacda aluminiumka ugu duubayaa سيان ugu duubacda aluminiumka dhaxda ayaan ka gali waxaan soo qaaday saliid oo laliibada wax yar ayaan kor uga darsanayaa wax yar waxaan rabaa inay saxanka iiga dhigin oo kaliya hadhow ayaan waxaan rabaa inaan ku daro hadana butter insha Allah hadhow ayaan butter kor uga darsan doonaa baradhada halkan waxaan ku diyaarsanayaa cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay afar xabo oo timir ah baradhadii waxaan gashaday afwan foornadan gashtay inta foornada iigu sii jirto halkaas waxa yaal 5 xabo oo buskud ah buskudku waa mid kareem la'aanta laba qaado oo sabiib ah afar xabo timir ah lafaha ka soo bixiya hal xabo afkaada ah 3 qaado oo sokor ah hal bakeeri oo balan yogurt ah iyo hal bakeeri oo bakeeri cabitaanka oo biyo ah insha Allah cabitaankan halaan oo ka kooban yahay cabitaankan maasha Allah caruurta way ku cayilayaan si cabitaanka ilmaha una kala badbadala hal cabitaan bis ha siinina u kala badala adigoo halahan ku shiidaysa ayaa maalin uga dhigi kartaa cambe maalin uga dhigi kartaa afkaado maalin uga dhigi kartaa cambe insha Allah walaalahayga qaaliga ah ilmaha jirkooda maasha Allah wuu dhadhalaalaya qurux ayuuna ku noqonayaa cayil badan oo canuga said uga bato wax ma taray laakiin cayil yar oo qurux badan oo ilmahana u difaacaya jirka canug walba canuga kaleeto inta uu hilib yar ka leeyahay jirkiisa uu ka difaac badan yahay aan ku dadaalna caruurta insha Allah waan soo shiitay cabitaankeyga kuma darin biyo badan ma rabo inaan biyo badan uga daro waxaan rabaa smoothie yar oo maasha Allah inuu noqdo waa kaasaas ayuu noogu soo baxay cabitaanka meel ayaan sii dhiganayaa cabitaanka hadana waxaan diyaarsanayaa sooskii lagu cuni lahaa jibsiga waxaan soo qaaday 2 qaando oo yaanyo ah waxaan ku darsanayaa 3 qaando oo mayonnaise ah insha Allah mayonnaise ayaan ku darayaa saddex qaanta ayaa ku dara mayonnaise-ka yaanyadan waxay ahayd ama kajabta 2 qaado ayay aheeday waxaan ku darsan doonaa wax yar oo filfil ah iyo waxaan ku darsan doonaa jablin dhanaan ah markaas xalaas yariiska filfish ayaan ku daray waxaan ku dari doonaa jablin dhanaan ah jabka liin dhanaanta kulli waa ku wada darayaa insha Allah waa isku soo garaacaya sida cajiinka camal ayaa u garaaca waxaan rabaa si fiican ay isku dhex gasho
maasha allah soos aad u macaan oo caruurtana ay jecel yihiin waaye wayna ka heli doonaan insha allah sidaas ayaan u garaacaya marka si fiican oo isku dhex galo oo soft noqdo waa kaas maasha allah markuu soft noqdo ayaa garaacista ka joojiyay diyaar ayuu ii yahay hadda waxaan soo bixiyay jibsiga ayaan soo baxsaday jibsiga wax yar ayaa u dhiman waxaan rabaa inaan dabka ku celiyo waxaan u sameeysanaa asagana wax yar soos ayaan u sameeysanaa kor uga darsan doonaa haddana foornada wax yar ku celinaa 5 daqiiqo insha allah toontii oo ii bislaatay aan ka soo baxsaday toonta waxaan soo baxsaday 2 xabo 3 xabo ayaan soo baxsanaa insha allah halaas ayaa igu filan xabad saddexaad ayaan ku darsanayaa insha allah awal laba raba inaan ku darsado laakiin saddexaan ka dhigtay way bislaatay anu kama dareemayo shiirkeeda waxaan soo qaadanayaa geedkaas hadaa haysatid midka kaarootada lagu xoqo ku xoqan kartaa midka haysatid waan ku soo hoolayaa meeshaas ayaan ku soo hoolaa oo daqiiqda ka dhigayso mees marka saas ugu soo hoolo kulli waxaa ii diyaarsan hal xabo oo kabsar caleen ah ama xoogaa yar kabsar caleen ah ayaa ii diyaarsan oo aan soo jarjartay iyo waxaa ii diyaarsan hal qaado oo batar ah batar buluug baan waa kaas kabsar caleenteeda waan ku darsanayaa waa isku qasaamo soo tumaayay haloodan saas isugu qasayaa wax yar kuukarka ayaan sii shitay waxaa ii saaran baan waa kaas waxaan soo qaatay hal qaado oo batar ah ama buluug baan aan ku darsanayo waan ku ridanayaa baankii waan ku soo dhalaalinayaa insha allah markaan ku dhalaaliyo ayaan ku darsan doonaa wuxuu ku soo baxaa maasha allah soos yar oo qatar ah oo ku soo baxaya ilaa markaa jibsiga ugu dartid maasha allah ilmaha way jeclaanayaan kuma daray wax cusbo ah batarka asiga cusbo leh mida cusbo leh wuu jiraa laakiin hadda kan aan isticmaalayo wuxuu leeyahay cusbo sidaas ayaa ugu darsanayaa buluug banka cusbo leeyahay waan ku soo darsaday kabsar caleentii iyo toontii saasaan ugu qasayaa maasha allah ilmaha wuxuu siinayaa dhadhan taste yaro macaan badan maasha allah ilmaha ay jeclaysanayaan saas ayaa ugu qasayaa waxaan rabaa inay ku karkarto cabaar ilaa 5 daqiiqo waxaan rabaa inay si fiican ugu karkarto maasha allah waa kaas uu si fiican uu soo bedelay uu soo karkaray waxaan marka ku darsan doonaa insha allah jibsigii kadibna foornadan ku celi doonaa 5 daqiiqo waan ku celinayaa insha allah marka sidaas hadda iigu soo karkaro oo wax yar dhacaanka uu soo yaraado waan ku dari doonaa insha allah markaas maasha allah quruxdaas ayuu ku soo baxay sooskii saas ayaan si fiican ugu sii qasayaa wax yar ka bacdi waaba ka dejinayaa insha allah wuu soo guursaday wuu soo dhamaystay dhacaankii hadda waan kasoo dejinaa insha allah waxaan ku dari doonaa jibsiga ayaan kor uga shubayaa wax yar ayaan foornada ku celinayaa haddana insha allah saas ayaan kor uga soo wareejinayaa waan isku qasayaa asxaabteyda qaaliga soo tijaabiye waa ka heli doontaan wayna jeclaysan doonaan caruurta insha allah saas ayaan kor ugu qasayaa insha allah waxaan rabaa inuu wada gaaro dhanaanka iyo carafta saas ayaan ugu qasayaa saas marka ugu qaso foornadan ku celinaa 5 daqiiqo waa kasoo bixiyay hadda diyaar waaye 5 daqiiqo ay iigu soo jirtay waa kaasaas quruxda badan ay iigu soo baxday hadda waxaan bilaabaa in aan soo diyaarsado saxan ayaan soo saaranayaa insha allah
sidaas quruxda badan ayay iigu soo baxday wax saliid ah oo ka daadanayn malahan maasha Allah hadda waxa ii diyaarsan 2 xabo ukun aan biyo ku soo kariyay ukuntana kor ayaan uga soo dadar oo jajaada doona jibsigeyga maasha Allah waa kaasa jibsiga sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay jibsi saliid lama ahan oo ilmihiyo maanta dhan cunto kale asiinaysa saliid kuma dhacayso oo maasha Allah xitaa waa idin soo gali doona insha Allah jibsiga sida saliid uga ilaalin kartid oo saliida kaaga galeynin maasha Allah waan soo gelinayaa jibsi saliidka badan waa jibsi yar oo macaan badan baradho yar oo macaan oo nafaqaysan oo vitamin iyo protein isugu jirto maasha Allah sooskeena waa kaasa yaanyadii ka jabtan halkaas ayaan ku soo darsaday tomato sauce cabitaankeena waa kana maasha Allah waa casri yar oo ilmaha caafimaad u leh maasha Allah ilmahana ku kobcinayo walaalahayga qaaliga ah waana ka heli doontaan soo tijaabiya sida quruxda badan aan u sameysanay waana mahadsantihiin sida qaaliga ah maasha Allah saas ayaa ugu soo daaranay maasha Allah lagama sheekeyn karo ana idin dhadhaminayo ana idin soo test garay maasha Allah waa ka heli doontaan soo tijaabiya asxaabteyda qaaliga ah waan mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ay siiseen sida ay la socotiin sida aad ila soo xiriireysiin aad ay u mahadsantihiin waan idin mahadcelinaa walaalahayga qaaliga hadii aad ka heshay fiidiyogan share dheh like saar commentiga ka soo bixiya insha Allah waan idin jecelahay walaalahayga qaaliga meel kasta aad joogtaan inta fiidiyogan mid lamid aan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay afi iyo caafimaad السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.